wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hortagay xildhibaanada aqalka sare ayaa waxa ay su'aalo ka weydiiyeen waxyaabihii uu qabsomay. Warkaasi waxa ay noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa maanta waxa uu hor yimid sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka iyadoo la weydiiyey su'aalo dhowr ah oo ku aadan shaqada wasaaradda iyo sidoo kale waxyaabaha uu qabsomay tan iyo markii loo magacaabay wasaaraddaasi. Yuusuf Garaad Cumar ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu qabsomay wasaaradda. Mas-uuliyiin waxaa jiray jagooyin ama xilal aad waaweyn haya oo dad aad uga xil hooseeya waddanka yimid airport-ka inay ugu tagaan ay dhacdo, ama waxaa dhici jirtay hal mas-uul oo aan jago sare haynin inuu madaxda dalkao dhan isu maro oo mid walba xafiiskiisa ugu tago ama u yidhaahdo airport-ka hal igu yimaado. Waxaan isku daynay in aan habmaamuuska qaranka soo celinno, soo nooleyno qof walba dhiggiisa, jago walba jagada ku faca ah. Qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ayaa su'aalo dhowr ah weydiiyey wasiirka. Waxay tahay arrintii badda ama kayskii ka furnaa maxkamadda oo aan filayo bishan ama bish soo socota ballamihii kale inay ahaayeen inuu horta warbixin kooban iyadana uu naga siiyo meesha ay marayso xoogaal maadaama uu ahaa qof aan weligii xafiis dowladeed iyo wasaaradda arrimaha dibadda midna aan ka shaqaynin ama New York jooga ama London jooga ayaa la magacaabaa. Maxaa lagu qaataa? Ma aqoon baa lagu qaataa? Ma khibrad baa lagu qaataa? Ma saaxiibni baa lagu qaataa? Yuusuf Garaad Cumar ayaa dhankiisa ka jawaabay su'aalaha oo u badnaa heshiisyadii dhanka maxaabiista ee lala galay dowladda Hindiya. Safiirada maxaa lagu magacaabaa? Safiiradu waxay ku qoran tahay sharciga arrimaha dibadda ee baarlamaanku marsiiyey, madaxweynuhuna saxiixay, dowladdii hore samaysay. Marka aad tiri ood u kala saartay dad lagu soo xulo aqoon iyo khibrad iyo saaxiibtinimo ama siyaasatiri iyo dad siyaasad lagu magacaabo, adduunka dhan waa ka jirtaa political appointees ambassadora ah, ambassadaro madaxweynaha waddankaasi sababtu doono ha keento loo qaata waa inuu ahaado qofku, laakiin isagu magacaabo oo aan golayaasha iyo wasaaradda iyo waxyaabahaas aan shaqo kulahayn. Koonfur Afrika dhibaatada ka taagan waa run, dad badan ayaa lagu dhibaateeyey, Soomaaliya lagu dilay, qaar hantidooda lagu dhacay, qaar dhaawacyo lagu gaarsiiyey. Waxaanse u baahannahay inaan isu sheegno marka hore, intaanan wix laga qaban lahaa ka hadal, inaan ogaano dhibaatadan gaar miyay noo tahay mise waa nala wadaagaa. Labo, dhibaatadan ma dowladda Koonfur Afrika noo geysata mise dad dambiilayaal ah oo tuuga ah ayaa noo geysta? Senator Mashruuc oo badda waxa iga weydiiyey 18 December ayaa loo ballansan yahay badda. Haddaa xusan tihiin dowladda Soomaaliya, dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa geysay dacwadan. Markay geysay, Kenya waxay ku dooday dacwadaas inaanay maxkamaddu dhageysan maadaama labada waddan ayaga waxa lisan karaan arrintan. Kenya waxaa lagu xukumay inay jawaab bixiso marka dacwadda annagu aan soo ognay koobi baa la siinayaa, ayaduna jawaabta dhinaceeda ayay keenaysa inay baddaa leedahay si ay u caddayso. Marka taas ayaa waxa loo ballansan yahay 18 December. Haddaanan khaldanayn, Abuukar malaha waa sixi kartaa, haddaan khaldanayn waxa weeye waa munaasabad yar oo waraaqadaha laga qabanayo, ma aha wax la dhageysan, dacwad la dhageysanay maaha. Dacwaddaas markay geeyaan koobigeeda looyaradana loo soo gudbinayaa, dowladda Soomaaliya loo soo gudbinayaa, toogii annagu dhageysannay akhrisannay ayaguna teenna akhristeen ayaa ballan kale maxkamaddu soo qabanaysaa in labada gruub oo looyarada ahi ay doodaan iyo wakiilada dowladda ka socda. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.